بسم الله الرحمن الرحيم. وحال مانتا هل كان كو قبانايا شير جرايد رونا هانتي اني هذا الكيغو ما بدنا لكن مركا ان وح سو كردان او وح رونتي ان جيرن سو كردان اما مركا اي وح دعان اما مركا بروفيكيشن لا سميو ور ان جيرن لا سميو واجب ان لو تاينا هذا maanta waxaan u dhageysanaynay warka soo baxay Muuse Biixi oo uu isugu yeeray dad fara badan oo dhowr boqol oo qof. Warka aniga inta iga qusaysa ama deegaanka aan garaadka u ahay inta ka qusaysa gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama bulshadan inta ka qusaysa ayaan ka hadlaya. Muuse wuxuu yidhi odayaasha salaadiinta ee imaanaya salaadiintii bay la xidhiireen oo waxa weeye iyagaa u yeeray oo aniguna waan ambabixinaya arrinkaas wax ka jira ma jiraan anaga cidna la soo xidhiireen ma jirto cid aan u yeerneyn ma jirto cid waxa weeye aanu niri kaala yana ma jirto waa qodob. Qodobka kale wuxuu yidhi iyagoori baa la isla qaatay gogosha in waxa weeye la dhigo oo dhowr boqol qof qaadaya arrinkaasna wax ka jira ma jiraan. Muuse waxaan leeyahay Muuse waxaa cad in wixii dalka ka dhacay ee dhibaatee hore ee dadka lagu leyn jiray iyo waxaan hadda dhacaya ee madaaficda ee dadka lagu leynaya inaad siyaryeelayso oo waxa weeye aad ismaahinayso iyo in waxa weeye dadka kula soo hadlaya ee meesha kuu jooga ee aad sheegaysa ee hebel iyo hebel inay war khaldan ku keenaan labadaas aanu kala garan waayo waxaasa ii soo baxday oo intaaba waxa weeye isku liqday oo aan runtii cadeynaya xilibaan Axmed Khaliif wuxuu yiri markuu hadlayay maalin shanaad madaxweynuhu waa beentii buu yiri runtii arrinka maanta aniga ii cadaatay madaxweyne tii Axmed Khaliif baan anagu qaadanaynaa wax allaale wax ka jira ma jiraan warka aad sheegtay maanta waa been weeye ciddii kuu keentana adigu isweydii anagu cid nala soo xidhiidhayna ma jirto cid waxa weeye waxa weeye noo imaanaysaa oo hadda waxa weeye aanu rikaalayaana ma jirto gogol aanu yagoori dhignay oo waxa weeye lagu shirayaana ma jirto adigu bal arrinkaada adduunka u sheegtay bal adigu isweydii. Waxaa kaloo cajiib ah wuxuu yiri dadka waa u turayna wax allaahay wax turo laascaanood ka yaala oo loogu turay laascaanood ma jirto guryihii gubtay ee dadkii lagu laayay intaba waa la hayaa xasuuqii laascaanood ka dhacay wixii ka dhacay waa la hayaa madaaficdii lagu soo ridayay waa la hayaa dagaalkii ka dhacay waa la hayaa. Waxaan u maleynayaa Muuse waxba kuma harsana waxba kuma harsana dadka shacabka ee waqooyiga degan iyagu waxba isuma qabaan salaadiintana waan garanayaa dad wanaagsan weeye laakiin adiga iyo rejiimkaagu waxaad go'aan ku gaadheen ama 88-kii wixii Soomaali oo dhammi u dhammayd waxa weeye dad kaga argudanaysa laascaanood dad diyaar baan u nahay haddii aad adigu si aad u doonayso dadka inaad laysana diyaar baan u nahay laakiin waxaanu kuu sheegaynaa waxaad magaalada ugu tudhay iyo waxaad ula hadhay midina ma jirto taangiyadii baa ugu dambeeyay kuwa halkaa maraya madaafiic nooc walba waad keentay nooc walba waa lagu garaacaya international community-guna waa arkaa ummadda islaamkuna way aragtaa ummadda Soomaaliyeedna way aragtaa ummadda reer waqooyiga ahina way aragtaa ummadda waxa weeye wada dhashay ee isku deegaankuna way aragtaa wixii halka aad ka sameynayso waa wax adiga gaar ku ah waana wax taariikhdu ay qori doonto waa run Hargeysa iyo Burcay oo dadkii waxa weeye dagaal baa ka dhacay waa la bamgareeyay waa run wey dawladdii baana waxa weeye markaa joogtay Maxamed Siyaad baa mas-uuliyadda iyadu ay lahayd laakiin haddii aad leedahay waxaan kaga argoosanayaa iyadoo cid walba ku jirtay laascaanood baan Soomaali kaga argoosanayaa dad qaadi kara waanu dad Soomaali loo laayana waa nahay taariikhduna way isqoreysaa international community-ga iyo waxa weeye heegna waxa weeye way joogtaa nin walba wuxuu geystay waa la ogyahay anigu halkan waa in badan baan kaala hadla dhagbad jalaq isiin weyn in badan baan kula talinay anagoo dhaqanka ah oo weliba kuwa aad soo diraysa ah oo intaad wax noo dirto oo aad tiraahdo waxaasi waxa weeye soo qabta
ومن دين نسيس هذا ومن دين كان نقصت وإن شاء الله ما درين أنا يكلي ولا غن هار ما هين إدبولي بوي خجران سكو هذا أتصور درس سنة من دين كأتصور سينيسو أنا وان أوجه وحي وحوي هدا يبرد عضو ويكوير هذا إذا ما لقات إن هذا يلي أنا وان أوجه وهدا يبرد وحوي مرمسية أدونيسو وحن كلية هدي دل كان يدد كان كدونيسو وناك هدي دل كان يدد كان كدونيسو وذا النوران شو هدي دل كان يدد كان كدونيسو سيدا يسوع هاي شرين هدي دل كان يدد كان كدونيسو أبتي نمدي يحدد نمدي يهل نمدي هدي دل كان يدد كان إن بو حوي كدونيسو إن دد كان أي تاريخ يشرفت يكون نوران يكون نوران شرين أي سيسو عطو هدي دل كان كدونيسو سيدا هاي شرين إن هذان مالين تهران كل شهر مالين تهران كل شهر وأن دي عدة الله تشتارة وعدة تخلينا نسوي وحن كلها هي إذا ما هذا كسر كسر دت كني كل تجي مايان دت تاريخ بعد دي عدون تا سومالي وحي أي سومر تي وحوي وحن هذا صعدة وغير وحوي ولا هشين دونا وحن كلها تاريخ ده مير أذك بعد كذا شيء هدي أتقصي صعونة سنة دي وحب الله ما ظهرنا أنت دمرنا لما يسوق دت وحي إلى هاي وتكود قري باخو دمانيا دباتدونا ميل ولبا وي تالا اي بارورتو هلكنا وي تالا هرجيسنا وا تالا برعال وا تالا عيرغال وا ددكنا وا دد ودل شي اديغا لا سيدا او غلاي ددكنا كما دوونا ددكي اد هرجيسه كولينيسه كو خسوقيسي اي اد غرانايسو اي مالنتي بنان بخاي اون بي ددكنا لمبديين وين كسي دران يهينو ددكو المدافع با لا دحاي مكا موسى وحان كوليا ما انت واد اسكا هذا شي واد اسكا هذا شي وحوي اد كو هذا شي اد امده سوغو يهدينا waxa ku hooseeya ka balaaran ya doonaysaa inaad samayso waayo waxa la sheegtay wax jira maaha anaga ciidana lama soo hadlin salaadina aan la xiriirin ma jirto kuwa nala soo xiriiray ma jiraan igoori waxaan ku qabanayna google oo nala sheegay ma jirto mid aan cid ka wada hadlin ma jirto bal aadigu is weydii tii axmed khaliif xiliba axmed khaliif un baa ku hortaala assalaamu calaykum raxmatullahi واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها